داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قنبل لكم الفروق سيادو نقطه خوفك اوه رايه لا مقالدين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالين وعنا ورق صاحب يال ملك استوى الدنيا ذكا شكتان كسر وادا مانتا يو ورق واوين عياره جنال كان وحنا صغادة دونا مانتا اخباراتك وقدم بيا كليب سبو عيار توقع عياري حالي دعاي برشلونة هو عيار باكا انك عرصدي شغم عربتو شغم عربتو اسبانيول بيكوكور وريريسا كوار ارهو ريال كان لليقو معاصنة كان كان عربا ارهو ريال كان لليقو سنة كوروبا كسو سعودة وركس سعودة مالا يابانا حي بارشا ولا قولنا قيك ولي وحنا صغادة دونا ارمي كليب سبو عيار toga manchester united oo aad u kacsan min lautaro iyo rahul jimenez weeriyahanada ugu khatarta badan manchester ba miiska u saareen maanta wali waxaan soo qaadan doonaa war kale oo ku saabsan ciyaaraha barcelona oo eedeenaysa wiilka faranga de jona meesha gambina hata ma garanay meesha gool kamiya gool kortiisa miya ma garo iska abey ka dhaw iska dawar wareegaya waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa maanta magway oo si kara ciyaarta manchester derby iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Manchester United oo galaysa bil mashquul badan oo ciyaaro adag ah kadib markii shalay ay baxsa karweysay City oo soo gudubtay iyo wali waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan warada saaxiib channel ku xustaan oo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeya ciyaaraha oo kaba waayahay maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan asxaabay bal waayahay oo ciyaaraha iyo wararkoodii baan eegi doonaa iyo rekordskii iyo wixii ugu dambeeya kaliibsiga ciyaaraha ee maanta bal aan ku horeyn xaalay maxaa dhacay oo united way united bareejab lagu celiyay nil wolves bay la ciyaaray moogtahay kuwa waa koox dhib badan wolves aanu shal maro ku sii sheegay wolves waa madax adag wolves waxa iska celin kar ninkii ku bilaabay uu celinaya gool united iyo wolves shal waxay galeen bareejo everton bay galeen oo hadda kulan labaad ba waxaa lagu noqonaya old trafford ba kulan labaad lagu noqon doonaayo old trafford ba isla aadi doonaan labada kooxood marka kadib markay everton ciyaarta ku dhamaatay inkastoo manchester united way ciyaartay sidoo kale wolves baa ka sii darneed oo goolasho mar badan garaacday birta garaacday nimankaas ma ogtahay niman dhib badan ma laha shida weeyaan wolves oo iyo dhib badan weeyaan hadda old trafford baa loo laabanaya kulanka fa cup kulanka labaad halka lagu kala baxayaa cityna waxay afar gool iyo gool ku garaacday kooxda portugal sinchenko aguero iyo taylor hanwood pels ayaa mid dhaliyay xitaa foden philip foden waa nin qatar badan cunug ayay leh waa wiil mustaqbal leh guardiola buu jecel yahay sitini iyo mushal afartaa gool bay ku badiyeen kolley waka sidoo kale waxaa jiray cayaaro kale oo xiiso badan madrid waa tii ay shalay badisay horyaalka liiga hoggaankiina si ku meel gaar kula wareegay laakiin barcelona baa barajo gashay hadda real madrid iyo barcelona waa isku dhibco oo waxay haystaan dhibco waa isku wada mid ah oo min afarta dhibcood bay hadda wada leeyihiin Barcelona fursad bay iska lumisay waxa ay ku badin kareen oo waxay ku kor dhaceen kooxda kubadda cagta Spanyol bay ku kor wareereen inkastoo kulanka talan derbi aha Barcelona waxay u muuqatay qaybti kuwaad ciyaar ay ku dhibnaan karto laakiin qaybta labaad Barcelona waxay keensatay gool ku bareejo gool baa lagu hormar barashay qaybti hore laakiin Barcelona qaybti labaad Suarez ayaa gool ka bareejo uu keenay oo ka faa'iideystay laad uu ka yimaaday Alba runi kuwan in qatar badan kadibna waxaa gool kale uu siiyay Suarez oo Barcelona laba gool bay ku badashay goolkii lagu hormarayo ninkii Fidal buu madax u saaray ninka la yiraahdo Suarez haba iska aada calu kula laakiin waxaa ku jirta farsamo iyo xariifnimo aan laga helin wariyahanadu maanta jira ee yaryarka ah ninku waa nin xariif haba iska calu kuwa laakiin xariif weeyaan sidoo ugu qaaday ninkii Fidal ha kubadda waa la yaabay laakiin quruxda iyo goolasha Barcelona ay dhalisay waxaa qariyay ya waxa qariyay nin in dhayar ayaa Barca ka bareejiya goolka oo magaciisu yiraahdo ninka in dhayarka waa ka abaarsaday Barca Wooli ayaa Barca ka habaarsada oo daqiiqadii 88 darbad xoogan ku jeexay goolhayaha Barca ugu jiray ee Neto madam xal Sterling uu maqnaa laba gool iyo laba gool baa la galiyay Allah maxay Barcelona sanadkan shaqeeyeen rabin ya markasta micnaha ma taqaan Real baad ka hormaraysaa hadana ka daba timaado ama idin ka dar malayni ka daba imaadi ar shaqo marabtii sanadkan ayaa shaqo marabta Barcelona ya Faranga de Jong ayaa kul calay xal waxna ka dambeeyay waxa uu roosaxa daqiiqda 20 muqaati cunugu mar baan ka shakiyay bal fiiri daqay markii Barcelona ay laba gooleed waxaan ugu shakiyay war laba qof waade oo ka soo horjeeda ayuu wuxuu raayay inuu kubada kula jeesto gambis ku soo marudoonaya iyadoo gool difaac aanu ka dambeeyin asagaya difaac kama dambeeyo hadii laga dafa laga qaadan karo waxaan cunugaan wallahi mar baan guriyay waxaan cunugaan ma joogiyo micnuhu cunugu iska warwareeganayaba weyn soo laga dafo laga dhaliyay kubada ya cunugu meeshu gambina xataa ma garanay cunugu kalsoonida ku jajabtay kalsoonida ku jajabtay xataa wuxuu seegay kor gambinaya diilintiis ganaxu seegay gambinayaaba
waxaan wallahi madaxa baan ka dareem cunugana kubada laga dafayo markii dhaaftay oo anoo guriman cunugaamo joogan oo dhahaya mar labaad waaba kale laga dafay ninkii laga daba jiitanba asoo jaalla qabay baa roos dhac lagu siiyey ciyaarta Barcelona ninka dilan cunugaabuu ahaa ninka Barca ciyaartiida dilana ninkaabuu ahaayo marka Franck de Jong baa qaladkiida lahabal u leeyahay oo ciyaarta dilay xalay Barcelona laba gool bay galeeno marka cunugaa kalsooni ugu jabtay u sheega cunugaas la hadla cunugaa iska ciyaaray dadku seega kor wareeganayaabe shaqo marab iyo cunuga hayay laba bay gashay horyaalka la liiga wax riyaad u soo celcelinayo ama Real Madrid oo warta sanadkan Real Madrid oo yaani aanu haysan gaalkeedii Ronaldo haysan adigoo Messi gaadi haysta inaad sanad maalin kasta ka dab kufufto oo aad ka dawar wareerto oo ciyaar qarad wareerto Barcelona lagu macmaamaday karayaaqa horyaalka markale ayaa hadan hoggaanka isla qabtay waxa weeyaan horyaalkan waa lagu kala harilaayay maalin Real maalin Barcelona maalin Real maalin Barcelona maalin Real maalin Barcelona taas waxa ku direysan taqana Premier League fiir hoggaan wal qabana diin laho wal isku jiido hoggaanka micna ya wal isku jiido ya micna mar dambe la soo qoray koox hoggaan ku qabatay meeshan fiir ee balan wal walaba koox oo daciif wa micna walaba koox oo qabaariyaal weeyaan walaba koox oo tabar daran weeyaan walaba koox aan joogteen karin guulahooda weeyaan Barca wala Real walaba koox oo aan awood badan lahayn sanadkan weeyaan yana lagu qarin ya warmaniga Spanyol kuur wareeraya iyo Real Madrid kuur wareegaysa maalmiye rak maalmad ilmi la soo raf kuur ilmi yarira kuur wareereysay waa laba koox oo tabar yar Premier League mar hoggaanka hadii la qabto waa isugu jiidaya meesha marka meesha shaqo ma taalo marka horyaalada waa isugu jiido hoggaanka laakiin labada koox ee tabarka yar waa laga yaabay kulli wararka doona kulli Barca ay arma kan laga duwan raba waa adiga markasta Real Madrid le ka xalib hadii ku soo qabatay marka loo ka daba kuftay kulli wararka doona laakiin waxaan ku sheegay la liiga lagu kala xoog badna waxaan misleey labada intay iskor wareersan yihiin waxaan u maleynayaa in Atletico Madrid inay shido ay horyaal ka dhex qaadaba laga yaaba hadda calaaya hal isku dhibco Franck de Jong baa qaladkiisa sameeyay xali Barcelona dilay Rossi baa dilay marka waa kaayo ciyaarihii dhacay oo walina waa la ciyaaraya maanta oo ciyaar ka tirsan FA Cup-ku ayaa maanta la ciyaaraya ciyaarta ugu adag Everton iyo waxa weeyaan Liverpool bayaano ninka yiraahdo Ancelotti waxa uu doonayaa inuu noqdo ninka qura ee Liverpool garaaci kara moogta Ancelotti rikas fiican buu ku leeyahay Liverpool wuxuu yiri markuu Everton imaan wuxuu yiri waad garanaysaa sidaan Liverpool u garaacan igri korkii waad garanaysaa buri sanad ciyaareedkan had isaga soo garaaci isagu Napoli jooga ayuu soo garaaci kooxda Liverpool waliba labadii xilli ciyaar la soo dhaafay kali hal mar maahan laba jeer ayuu garaacay ninka yiraahdo Liverpool marka Ancelotti baa garanaya lagu leeyahay wuxuuna caawa doonayaa Everton inuu ku soo gaarsiiyo guushii ugu horeeyaysay Anfield inuu ku soo gaarsiiyo tan iyo 99 inuu halka ku soo badin marka Ancelotti uu baa garanaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa waxa uu ahaa ninkii sanadkanba soo garaacay Liverpool shaan laga badin iyo kooxdan awooda weyn ninkii garaacay ninkii abuu ahaa marka Chelsea iyo Tottenham Forest waxay ciyaarayaan maanta shan galabnimo laakiin Everton iyo Liverpool ciyaartu waxay soo gali doontaa todobaad fiidnimo ay caawa ciyaarta soo gali doontaa marka waa yahayo ciyaaraha weeyaan waxa ajiray records-ku hadaan u eegnana waxa lagu leeyahay xali Franck de Jong markii ugu horeysay weeyaan xirfadiisa Barcelona uu roso qaadanayay bay ahayd waa cunuga xali waa fudaday ha qaladkiisa la waxa ka barto erudagan Barcelona imaadato waxaan kala yaabay warwareeg iyo macnaan kubadina la warwareegto waxay kaaga dhigayaan adduunyo kale Xavi Fernandez horta waa in uu dhigay weebuu ahaa isaga kubadu ku wareegin jiray odagoo kale ka tisa lama gashan karo midka Arthur Lirana saasoo dadku ugu warwareeganaya maanta dhan markaas arma laga dafaad isleedahay kana sida warwareegana maanta walu Xavi Fernandez ni kabiir buu ahaa kaas wuxuu ahaa gaal weebuu ahaa maahay gaalada yar yar iska maxay rabaa waxa isku dayay maxay tahay ninkaas waxa laga qaban karin ninkaas ma iska dhigaya maanta oo mid kasta wuxuu doonayaa dad ku wal wareegto marka wiilka xal waxa uu leeyahay Rossi isugu reeyay Barcelona baa la siiyay Philip Foden oo isaguna City uu ciyaaray ilaa Chelsea City uu way adkaatay oo 4 gool bay ku adkaadeen ninka liraado Foden baana mid kamid goolasha galay waxa uu leeyahay hada Foden 10 gool ayuu tartamada dhan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City la 4 gool ugu dhaliyay FA Cup 3 Champions League 2 Liga Cup iyo hal Premier League cunuga mustaqbal weyn weeyaano cunugan waa kii Dav Silva soo bedel lahaa City Aguero goolka shan uu dhaliyay waxay kaga dhigantahay 19 gool inuu dhaliyay 12 ciyaar uu ciyaaray tartanka FA Cup ka waxa aad looga yaabay yahay goolaha yar Real Madrid tii badkartu oo bariyahan waa Cumad badnaaday new bariyahan ku waa ficnaaday ka war bari hor warar baa saarna hadda kartu waa laga yaabay yahay Carvajal aad buu maan wuxuu mar walba waan aaminsanay buuri inuu sidan u qatar badan yahay buu leeyahay ninka jiraado Master Cartwa waxa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga la liiga ugu shaqaysashada badan kartu 9 jeer buu shaqaysay xilli ciyaareedkan una Simon oo isaguna 9 buu laashay shan blog isaguna 9 buu laashay aad ii aad ayaa laga yaabay bar u leeyahay ninka yiraahdo kartu waa sanadkan Cumad Islaam hayse karo shalay aad ii aad buu u wacdaray shalay aad buu u celiyay goolasha wax badan buu difaacay ciyaartoyga kasoo horjeeday way yaabay u celiyay waxaan ka qaban karnaa intaan kadib wuli waa ninkii xalin dhayarka ka ibkaarsaday Barcelona horaan kugu sheegay in dhayar ceeb ma keenay
war in dayr fanaan isaga soo gila daar dukaan kale soo gula ceeb ma keenayo in dayr ceeb ma keeno huli intuu xal yimaaday ayuu ka dhaliyay barsha wuxuu noqday huli chineski ugu horeeyay taariikhda barcelona gool kaga dhaliya tartan walba abid kubadda cagta ya ninka isbaanyol u ciyaaray waa jeneski ugu horeeyay taariikhda barcelona gool ka dhaliyay baa lagu leeyahay shireys baa barsha xal ugu shubay goolka waliba waxa lagu leeyahay waliba waxa arkay xataa in dayr kale oo daa in dayr barcelona taageeris fanaanada barsha wadata markuu wiil uu gool uu lii gool ka dhaliyay amazda qaadigo barcelona ah hata cunugooda in dayrka u saxbayeen ka waray ya adduunka qadiyadii in dayr iyo walaalnimo kama maanays ka war adduunka ya luis suarez ayaa ah ninka barcelona ugu khatarta badan isna waxa uu leeyahay mid kasta oo kamida goolasha ugu dambeeyay sagaalka ahaa barcelona ay dhalisay suarez baa kulugu lahaa tusaalean afar gool buu dhaliyay shan goolna wuu caawiyey wax walba waxa uu leeyahay sagaalkii gool ugu dambeeyay barcelona ay dhalisay afar gool suarez baa dhaliyay shan isagaa caawiyey dhammaan goolasha isagaa kulugu lahaa baa uu leeyahay master luzeta suarez ninka nin caadi maha yaaqay suarez fiiriya tobankii gool ugu dambeeyay xataa fiiri tobankiisii gool waa tobankii gool ugu dambeeyay barcelona xataa bal u fiirso suarez baa caawiyey suarez baa dhaliyay suarez baa caawiyey maya kowan kaga bilaabo suarez baa caawiyey suarez baa dhaliyay suarez baa dhaliyay suarez baa caawiyey suarez baa caawiyey suarez baa caawiyey suarez baa dhaliyay suarez baa caawiyey suarez baa caawiyey suarez baa dhaliyay tobankii gool ugu dambeeyay barcelona ba suarez baa wada lahaa dhan kalena barcelona markuu ka maqan yahay stergan aad uma wanaagsana kaliya konton boqolkiiba ayay badiyaan cayaaruu ka maqan yahay ninka kanu stergano cayaaruu ka maqnaa stergan ninka lagu magacaabo waxaa barcelona ay bareejo gashay saddex jeer hal jeer way waa waxaa laga badiyey laba jeer laba jeerna waxay gashay bareejo saddex jeer unbay badiyeen markuu stergan ka maqan yahay barcelona cimad badanna ma laha dhan kale waxaad ogaataa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee barcelona marba haddii hogaanku la liigu ay ka qabataa kooxda kubadda cagta ee real madrid horyaalku way qaadi jirtay real madrid xataa ma ahan marba barsha haddii hogaanka la liigu ay qabataa horyaalku way qaadi jirtay laakiin sanadkan aragno hogaanku shal way hayeen laakiin maanta waa iskumido waxaa lagu leeyahay taariikhdu marka waxay kuu sheegaysaa barcelona way ku guuleysanaysay horyaalka liiga todoba ka mid a sideeddii sana lasoo dhaafay oo ay hogaanka horyaalku hayaan bartamaha xilli ciyaareedka hal jeer bay barsha ku guuldaraystay in xilligan oo kale intay soo gaaraan horyaalku ay qaadi waayaan waxaanad xilli ciyaareedka laba kutubi saddexdii laba kutubi afartii markaasna atletico madrid baa ka dulqaaday marka waxa uu leeyahay mar kasta oo barcelona xilli yacni bartamaha xilli ciyaareedka ay hogaan qabtaan yacni shalay iyaga baa hogaanku hayay yaa oo yacni inta ayuun madrid ciyaarin oo ayaan barcelona ciyaarin yacni igaa shalay hogaanku hayay marka rikosku wuxuu ku leeyahay hadda inkastoo laga duyimaaday balse mar walba oo barcelona hogaanka la liigu qabataa horyaalku iyagaa qaadi jiray waliba ay qabtaan bartamaha xilli ciyaareedka qaybtan xoriyaalku marka hogaanku qabtaan iyagaa qaadi jiray todoba ka mid a sideeddii xilli ciyaared lasoo dhaafay halkii madrid ay ka qaadaysa atletico madrid ka qaadaysa unbay ku guuldaraysteen united waxaa lagu leeyahay shalay waxay ku guuldaraystay baa lagu leeyahay hal shuud oo target inay sameyan bay ku guuldaraysteen baa lagu leeyahay markii ugu horreysay tan iyo sanadii laba kutubi shantii ceeb caleeg bayid manchester hal target oo shuud xataa in shalay weyso waryani master digay maabaniyo waxa weeyaan baryan waa ka taala maa rumeer laysaga cimaamado rumeer waa in aad u khatar badan markuu manchester u ciyaarayo shabakiis in badan u ilaashtaa lagu leeyahayo kontii laba kulan buu manchester u ciyaaray soddon iyo saddex kulan buu shabakiis ilaashtay keliya labaatan afar gool bis baa laga dhalay lagu leeyahay master romero intaana waxay ahaayeen rekordska iyo cayaarii dhacay iyo weliba cayaaraha la ciyaaraya caawa haddii aan ku darno wararka ugu muhiimsan ee maanta cayaaraha warar ayaa sheegaya manchester united in ay doonayso cayaartooga lagu magacaabo lautaro martinez waxaanay manchester united u sheegeen kooxda inter milan baa leeyahay haddii aad doonaysaan baolbogba inuu ka dhaco ama uu ka dega san siriyo waa inaad na siisaan bay leeyihiin lautaro martinez iyo heshiis walba waan aqbalaynaa micnuhu ninkan ma la yidhaahdo bogba kooxaha real madrid iyo juventus ba u wada foolanaya laakiin manchester waxay aragtaa lautaro martinez waxayna diyaar u tahay haddii bogba ay luminayaan oo ay fasaxayaan inay inter siiyaan sababtoo ah inter waxay ka helayaan nin isagu dahabi ah oo isagoo khatar ah oo ay ku faa'iidi karaan waana lautaro martinez marka wararku waxay leeyihiin manchester waxay u sheegtay inter milan haddii ay doonayaan bogba inuusan siiri aado oo bogba uu interoobo waxay codsadeen in iyaguna la siiyo cayaartooga lautaro martinez iyo wax heshiis walba oo uu ku jiro lautaro waan aqbalaynaa bay leeyihin marka aad bay u xiiseynayaan kooxda manchester lautaro oo sidoo kale ay doondoonayaan kooxaha barcelona iyo manchester city waa ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay lix iyo toban gool saddex labaatan ciyaar markuu ciyaaray marka aad bay u xiiseynayaan kooxda kubadda cagta inter in kooxda la yihahdo man united ciyaartooga inter u ciyaara ee lautaro antoni qudhiisan aad buu doonayaa conte bogba oo manchester markii juventus uu joogi jiray buu tababar usoo noqday marka united waxay diyaar u tahay bogba haddii ay luminayaan inay siiyaan inter maadaamay kaga qalqaalsanayaan cayaartooga lagu magacaabo
لوتارو مارتينيز هورتو بريهان مانشستر سوقيد واشرعيه حتى مانتا وركه لبان اركيا سوقيد سوق مانشستر اد بريهان وشيدين اي مانتا بغارحان لكن وركو مانشستر هدونن كان نقولين سيدي ارسنال لو كلي ان ربنادي ارسنال دوسن وركو دحين وركي دونا الين بريهان مانشستر وا ارسنال ودي الين سوق دنيغا هيس ان ربنا كان ربنا كان ربنا كان ربنا وحنا ما قادنيان مركا هدي ان ربنادو ان كان نقولين ان ربنادي ارسنال وركي دونا كلي لكن بريهان واد ارسنال ودين ان ربنا ان بد كو هيسان سدو كلي وحي وركو لي مانشستر وحي دونيسين قاد ولي عيارتوغا تشيمس ميديسون او يكو دونيان افرتن ايشان مليان بلاس لينغاد ان اسكو سيان ليستر او يكاغا قاتان ميديسون اني خاتان بي دونيان ماركو وحي ديار وي مانشستر ولي ان افرتن ايشان مليان او لوغو داري لينغاد ان اي سيان ليستر نيكاني كوسو بدشان حتى ور ايا وحي شيغان حتى ان مانشستر اي اد اوغو دوودا اني قادتو عيارتوغا لوغو ماغاابو راهول تشيمينيس او اهنين اهد او خطر بدن فيري او عيار كخدو ولفيس ونيكا عيار ولفيس وخي ما تقان ويركو عيار مكسيكانكا نينكاس لاعب وا اركاس دي مانشستر هيشا راهول تشيمينيس بالا لخرنيه ولي حتى سولجر مارشال لويدي جيمينيس وغا غابس اركيسو وخا اد لو فيليا ان مانشستر اي سيرم فلان او قادان دونتا عيارتوغا راهول تشيمينيس او اه نين اد ياد او خطر بدن حتى معنيكا كخدو كوباد عقت ولفيس نونو او اريمها نونو وخ وخ لاغا ويدي اريمها جيمينيس اما هيمينيس كو عيار ولفيس ويركو كو عيار ان مانشستر اي قادانيسو وغا غابس اركيكا معن نونو وحانو نونو وعدين كاري واي ان عيارتوغا اي كخدو سي هيسانيسو تاس وخي كا دغانتahay ان عيارتوغا مانشستر كوسي سوخدو نونو ارماس وخ لاغا ويدو خو لايهي wa markii ugu horeysay aan maqlay uu leeyahay jabanays ay doonaysaa kooxda Manchester United laakiin wuxuu leeyahay maadaama uu suuqa leeyahay ciyaarta uu furan yahay uu leeyahay wax kasto macquul buu leeyahay balse waan ku faraxsanaan leen la Raul waan ku faraxsanaa uu leeyahay Raul Jimenez inaan waaysano balse inta suuqa furan yahay uu leeyahay wax kasto macquul in uu yiraahdo wax kasto macquul waxay ka dhigan tahay wararku aadan Jimenez inuu Manchester ku biiriyo waa wax suurtagal weynah Manchester dakor waxa uu ciyaaray jeeyay toorin aad u qatar badan Mexican aha haddana Mexican kale way doonayaan ninkan Jimenez bay aad u xiseenayaan marka manchester arna dad waa taa socota maanta kaliyeed waa ka lotaro martinez hemenes iyo medison ayaa la xirinaya united laakiin warka leenayaan uu ka noqon arabnaadi arsenal le warka aanu ka noqon waxa kaloo miisan inuu ciyaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta liverpool gol hayo adrian ayaa ku amaanay macalinkiisa klopp inuu yahay hadda macalinka ugu fiican dunida waxa uu kala wareegay buu leeyahay hadda waqtigan Pep Guardiola macallimada dunida ninka ugu fiican tahay barnimo marka wuxuu leeyahay Adriano goolhayaha labaad ee Liverpool waxa uu leeyahay hadda macallinka Klopp la yiraahdo macallinkeena wuxuu kala wareegay buu leeyahay ninka la yiraahdo Guardiola macallinka ugu fiican ee dunida hadda macallinkeena baa uu leeyahay kan dunida ugu fiican Guardiola waa laga wareegay buu leeyahay war weyn Chelsea u soo baxayo Chelsea aad bay suuq ugu jirtaa iyagoo hadda doonta wariyahan kooxda kubadda cagta ee Lyon ninka lagu magacaabo Dembele haddana waxa Chelsea wariyab lumaanta sheegaya ay u yahay in 6 milyan ay ku doonayaan difaaca dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich David Alaba maadaama uu ka tala baxay baa uu leeyahay ama uu ka niyajabay Lampard ninka lagu magacaabo Ederson yaa Ederson Balmeri aad buu u liitaa macnaheedu waxa uu tahay tuu bedelay kulankii Arsenal marka tawbaraha lambad lagu magacaabo wuxuu doonayaa inuu leeyahay inuu qarash badan oo 6 milyan gaar ah ku bixiyo la wareegida ciyaartooga David Alaba xitaa wuxuu doonayaa isbalkweeta maran dhawaan inuu booska yaani xitaa waxa uu leeyahay Reece James ayuu doonayaa bari inuu xariis ciyaar isla ciyaarsi asaga isbalkweeta inuu isla ciyaarsi uu doonayaayo sababtoo ah Belmeri aad iyo aad uma kalsoona lambad saas daradina wuxuu doontay dambeyd bidix oo inaba aanu caadayn buu doontay uu leeyahay inkastoo Bayern Munich ay qaa waxan wax laga qaadan karin ay tahay Bayern Munich ma Alaba fasaxaysa aba inkastoo Bayern Munich la qaadatay ina dambeed bidix oo qatar badan baa jiro kii Atletico Madrid ba xaqeed u jira laakiin Alaba waa macquul marka hadii Madrid ka xaga uu jiraba in Chelsea heli karto Alaba walow ninka ka Bayern Munich aynu ku adkeysan kartin inaan fasixin haddana Chelsea lixdan bilib ku doonaysa Alaba lagu leeyahay dhan kale waxa ugu miisan inuu ciyaaraha iyo maanta Ancelotti Bartomeu weyn buu ka dhigtay lagu leeyahay bishan January ciyaartooga u ciyaara Madrid ninka lagu magacaabo James Rodriguez oo Ancelotti waxa suurtagal weyn inuu amaah ku qaato bishan ciyaartooga lagu magacaabo James Rodriguez waxa kale oo muhiimsan in ciyaaraha iyo maanta tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii shalay ay kooxda United Wolves Bareje la galeen taas waxay ka dhignaan doonta Wolves iyo United kulan kale ay ku laabanayaan hadaba Manchester bil mashquul badan ay galeysaa uu leeyahay bisha January ya Manchester United sideed ciyaarood bay ciyaari doontaa 25 maalmood gudaheeda maadaama shalay ay isku kala bixin Wolves hadii shalay Wolves ka dil lahayeen kulmada uu yaraan lahayeen laakiin Wolves iyo Manchester isku laabanayaan waxay Manchester Wolves ciyaari ka siirigtay jadwalkii Manchester ee bisha January hadaba sideed kulan 25 maalmood oo Manchester waxay la ciyaari doontaa kooxda Wolves kadib waxay la ciyaari doontaa City kadib waxay la ciyaari doontaa Norwich kadib waxay la ciyaari doontaa Wolves kadib waxay la ciyaari doontaa Liverpool kadib waxay la ciyaari doontaa Burnley kadib waxay la ciyaari doontaa FA Cup-ka hadii ay soo gudbaan kadib Man City bay la ciyaari doontaa kadib waxa hadii United ay soo gudbaan arki doonaa
marka waxa uu leeyahay Manchester bil adag oo mashquul bay gudagali doontaa yaani Wolves horeba shal uu la ciyaareen marka maadaama Wolves shalay la ciyaareen kadib Man City wuxuu doonta kadib Norwich wuxuu doonta kadib Wolves bay kulan kala wad la ciyaari doonaan kadib Liverpool wuxuu doonta Burnley kadib FA Cup kadib uu soo gudbaan Man City kadib la ciyaaraya oo mar qura bay fari Wolves la ciyaari doonaan dhanka la harimo goy dhaawac ba soo gaaray uu leeyahay waxa laga baqaya inuu seegi doonto kulanka derbiga ah todobaadka dambe dhexmari doona labada kooxood ee Manchester United iyo waa kulanka talaadada hadda nufooda nagu soo haysa Manchester United iyo ay ciyaarayaan Man City Carabao Cup ay ciyaarayaan inuu seegaba laga yaabo ninka lagu magacaabo oo League Cup bay ciyaarayaan Man City iyo United oo ciyaar xiisa badan Old Trafford ka dhici doonta habeenka talaadada marka dhaawac ayaa soo gaaray uu leeyahay shalay ninka lagu magacaabo Harry Maguire marka waxa laga baqayaa kulanka todobaadkan dhama talaadada dhici doora inuu seegaba laga yaabo ninkii Maguire ahaa ninkii Suarez ahaana wuxuu leeyahay waa inaan horumarinaa uu leeyahay bandhigina maadaama uu nagu soo food leeyahay markaba Spain iyo Barcelona waxay ciyaari doonaan tabeenka Khamiis bay waxay Saudi kula ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid oo waxa uu leeyahay oo Suarez qirtay in Barcelona looga baahay inay horumar sameeyso kadib xalay inay ku feen waxa uu leeyahay in Rose aan qaadanay ba ciyaar dishib uu leeyahay kuma ciyaari karto leeyahay 10 nin balse hadaan u nahay championiska cudurdaar nooma qanqoto uu leeyahay Rose baan qabnay on badi weynay halka tababaraha kooxda Barcelona falfardi uu leeyahay De Jong kaarka la siiyay ee Rose ayaa ciyaarteena dilay buu leeyahay oo farankii waxa uu ahaa midkii xal Rose qaatay ayaa yahay maanta waan dhageystaa nabadgelyo.